sidoo kale dadku adeegyo dowladdu waxay ku leeyihiin adeeg inay u adeegto dadka wixii ay karta hadba inay dadku u adeegto. Midda hadda ugu dambeyso laga dhawaajo ah masiibada fatahaadda beledweyne ka taagan, dowladdu waa ka gaabisay. Aniga ma garan karo sida oo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo hay-adaheenna dowliga ah ee dastuuriga ee jiro dadka Soomaaliyeed ay ugu sharixi karaan dowladdu malaayiin dollar oo aan budgetka ku jirin taallooyin ay ku dhisi kartaa, waa soo heli kartaa. Ma aha taallada inay waa xunta aan leh, laakiin malaayiin dollar oo taallooyinka lagu dhisana dowladda waa awooddaa, way soo heli kartaa. Dadka reer beledweyne ee biyaha dhex jiifa ee qaarkood ku dhammaadeen, qaarna muxuu ahay guryaha oogadooda saaran yihiin, waayeelka dusha lagu sido biyaha dhexdooda lala marayane, dowladdu uma heli karta lacag. Muxuu ahay dadka qaaraan ha la keenay iyo hebel qaaraan ha keenay iyo kan ha keenay dhahaysa. Yacnii in laysqabadsiiya loo baahan waxay daliil u tahay xasaasiyad dadka ayaa dowladdeena ka maqan. Dadka dhibaatada iyo culayska ay qabaan, mushaakilaadka ay qabaana ka maqan. Marka waxaan leenahay dowladdeenni inay ku baraarugsanaato ay waxay dowlo waxay macno ku leedahay dowlad u tahay markay ka jawaabto dadka intay kari karto. Wixii aanay kari karin maxay u dowladdu u yeeli weyd? Dowladdeenni waa dowlad daciifa, dowlad maxaa curdana hadda dhalanayso, waa dowlad tabaryar, dhaqaaluhu ku yaryahay, wax badan imka cadaawo badan, balaayo badan, ku dhinacyo badan ka haysato, waa qirayna waxaas oo dhan. Laakiin haddana waxbaan ku tuubsannahay weli ay karaanaa jiro. Wixii ay kareen inay karaanaan rabnaa, waxa ay karaan ay awoodi karaan inay kasaanaan rabnaa. Kasmadii waa waxaan tuunsannahay dowladdu inay ka maqan tahay, kartiyarida ku eedeynayn. Laakiin kasmadii iyo dareenkii iyo shucuurkii Soomaalinimada iyo la tacaadufidii dadka waayo waxa aan ku tuunsannahay annaga inay maqan yihiin. Dowladdu waxa ay karta ha karto, waxa ay kasinna ha kasta, waxa ay inay kasta ay tahayna ha kastaan leenahay. Marka maanta waa maalintaas weyn, wixii faahfaahinta iyo structureka iyo mas-uuliyiinta madaxda loo doortaan u deynaynaa. Madaxda iyo structureka la magacaabayaan lixdan xisbi meesha taagan, committee aan ku nahay, waa ku shaqaynaynaa sidaanu madax u yeelanay, madaxdeena ku ixtiraamaynaa. Inta kalena structure walba shaqadiisa waajibaadkiisa cadcadow loo qabanayaa. Maslaxadda ummaddan iyo dowladnimada dalkaanaan heshiis ku nahay, xumaan heshiis ku mihin, dulmi heshiis ku mihin, qaanuunka in la dhinac maro heshiis ku mihin, in la dhowro ciddii dhinac maraysana la qabto, shaatiga lasoo qabto liiraawa waa ka leexatay qaanuunka liiraahan heshiis ku nahay. Wanaag iyo horumar iyo niyad samaanan heshiis ku nahay. Colaad iyo xumaan iyo wax dumin iyo wax qaribaad heshiis ku mihin. Qofkii u yaqaano waxa waa sharciga waa la khalday, ha la toosiyo in la yiraahdo inay xumaan tahay. Qofkii u yaqaano Allah soo hanuuniyaan leenahay. Aad iyo aad umahadsantiin.